أوفت بلادون وهجامين يوزير كوزارة هولها جود يا جوريان تسمالا عبد الرشيد تعالى قنبي وسودار كيسو كوالين يا جاسيم هجود وسارة سيما دحكرا سوغا على عاصمة الجوبل كسناجي مجالا عير كابا يا كرمال انتندان كوسوم راي أغار كم دحرمها دورة الجوبل كاغارانا حرم تمام كوبل كسناجي يوليبا أو سارة هولها جود يا جوريان تي اسبيتال كجود مجالا عير كابا يا كوب سوى كرون عصية ودوان حكومة دو اي كي غلالي دون تو حنا وزير كين تو غوباها سيمري وكلا كل ميي اسودوين يور بخنا لا خريرا مدخ ري شقالها كلا دوين اي وزارده سي وحنا وزيركو كور بخني او جيتد سفر كن كو يمي عاصمه غوبل كسناغ ايا واحد لدي سي كميدها سيده تن لا لافتو ان قروح بدنين ما جيرتو دولته هوسه او هرمود كيهاي اسماعيل حاج نور بارو ما هدقيا وحنا كلا او جيدنيا دولته هوسه ور وخي دنغوده اي وخي دورا iyo wixii arin hawlaha guud iyo ka dhaxaya dawladda hoose inaan isku soo gaadnaano magaanadii kanahay inaannu isku soo gaadnaano idin ka rajaynayna inaan isku soo gaadnaano idin ka codsanna waxaynu dhismayaal dhul bannaan oo dawladdu leedahay wixii magaalada ka baxsan dhammaan wixii dan guuda iyo wixii haddii baydkeeda iyo magaalada dhexdeeda ee bannaan ee dawladda inaan isku soo gaadno baano idin ka rajaynayna waxaan intii wafdiga wasiirka goobaha si kormeerka ay ku mareeyeen warbixin la xiriira xaaladaha wasaaradaha iyo waliba xaaladda guud ee nabadgelyada gobolka uu ka dhageystay balisaab ku-xigeenka gobolka iyo waliba isuduyaasha ah wasaaradaha howlaha guud iyo caafimaadka iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha eegaysaa waad nala arkaysaa waayo ama shirkad ha dhisayso ama qof ganacsadaha oo qaatay kontraka ha dhisayo ama dowladdu ha dhisayso mid kasta hool baad ku leedahay ilaa nidaa egtid waa muhiim waanu kula tusayna haddeer waxaanu tegaynaa garoonka kubadda cagta oo road ah roog la dhigayo oo aad aan ugu faraxnay hadda dhismihiisii bilaabmayo laakiin inkastoo aad ahayn de wasiirkii u qaybsanaa oo caafimaadka haddana kulli baahiyaadkeedu wuu badan yahay cusbitaalka baahiyaadkiisu waa badan yahay aad iyo aad buuna u badan yahay dhismihiisuna dee kulley in lasii kordhiyo mooyaane in inta lagu daayo mudane wasiir maaha dhisme wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta dhismaha door bay ku leedahay doorka weynna way leedahay in dhisme tayala la helo oo wanaagsan oo ummadda dalka iyo dadkaba anfaca wasiirku wuxuu eegayay sida wax u socdaan dhismuhu u socdaan wasiir ahaana kulle ruur weyna ku yeelanaysaa insha allah biidmillaahi kariim ugu dambeyntii marka waxaan wadnaa hadii alla ka dhigo kol waa ku faraadaygana marka la eego bahidina haysay iyo dhismaha noo soo baxay insha allah biidmillaahi kariim safarkaagana hadii alla ka dhigo de waxaan rajaynaa insha allah biidmillaahi kariim inuu noqdo hadii alla ka dhigo mid joogta ah shirkadka warhaysid garoonka wax noqon doona xukuumaddu wixii labaad ee ugu weynaa ee gobolka u fulisay